waxa maalintii labaad xarunta dhaqanka magaalada Hargeysa ka socda bandhigga buugaagta telefishinka caalamiga ee badda cas 24 ayaa waxa uu wareysi khaas ah ka qaatay Abubakar Fariid Buux oo ah la taliyaha wasiirka arrimaha dhaqanka diinta iyo waqafka dalkaasi Jabuuti. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa: waxa aanan ka soconaa jamhuuriyadda Jabuuti oo ay matalayaan kooxo isku dhafan qalinley, abwaano, qoraayo, saxafiyiin oo wada dambaallo qoraallo ah iyo suugaama oo ka hadlaya ama ka xog warramaya nolosheennii hore iyo dhaqankiinnii Soomaaliyeed. Sida awoodeed waxa aan joognaa shalay iyo maantaba xarunta Hargeysa. Waxaan salaamayaa dhammaan dadkan aan walaalaha nahay reer Somaliland. Waxa kale oo aan aad u hambalyeynayaa kobaca qalinleyda iyo bandhiggan buugaagta oo geedi socodkiisii ka bilaabmay 2002 Jabuuti, habase ahaatee ku kobcay halkan aan joognay ee Hargeysa, oo lagu soo bandhigay qoraallo kala duwan, kuna kulmeen afmaallo iyo qalinmaallo danaynaya dhaqanka iyo hiddaha ummaddu ay leedahay. Kobcinteeda iyo dardargelinteeda iyada oo lagaga doodsan yahay waxtarka dhiska garaadka iyo maanka ee bulshada. Annagu waxa aan ka soconaa Jabuuti, waanan ka soo qayb galay shirkan. Waxa aanan aad u salaamayaa dhammaan dadkii arrinkaas ka soo hawlgalay oo uu hormuud ka yahay Jaamac Muuse Jaamac iyo inta ku gadaaman iyo idinka oo la yidhaahdo idaacadda badda cas oo ah marin biyood aan wada wadaagno dad badan. Waa tahay waxaad ka dhawaajisay inaad qaybo badan ku socoteen oo dalkan Jabuuti aad kaga timaadeen, marka qaybihiina badani ma kooxba waxay kaga qayb qaadanaysay wax gaara? Waxa aan kaga qayb qaadanaynay kooxba qayb gaara geediga buugga ama caravan the leafer, kooxda la yidhaah oo qalinley ah oo jaamacadda dhakhaatiirada jaamacadda iyo ay ku kulmeen dad badan oo daneeya qalinka. Waxa kale oo iyagna la socda oo rugcadaagii weynaa, abwaankii, algamaagii, mufakirkii weynaa ee reer Jabuuti, mudane Aadan Faarax Samatar, oo aynan ahayn markiisii koowaad iyo markiisii labaad inuu Hargeysa yimaado, ayaa isaguna nala socda. Waa buunigii fanka iyo suugaanta reer Jabuuti oo ah maanta dadka lagu maamuusay ama lagu muuneeyey kulankan barakaysan. Ka wasaarad ahaan waxa tahay la taliyaha wasiirka arrimaha diinta iyo waqafka dalka Jabuuti, idinka wasaarad ahaan waxaa jira waxyaabaad kaga qayb qaadateen bandhigan buugaagta ee ka socda xarunta dhaqanka Hargeysa? Waxa aan la socdaa koox wasaaradda aan kaga soconno oo ay ka mid tahay agaasimada macadka fanka ee Jabuuti, mudan Nabiha Muumin Waaberi, iyo anigoo ah la taliyaha wasiirka arrimaha Islaamka iyo dhaqanka, gaar ahaanna kala taliya xagga dhaqanka, iyo abwaankii weynaa Aadan Faarax Samatar oo ka mid ah xubin ama halbowlaha wasaaradda. Waxa aan kaga qayb galaynaa maaragtay suugaan la taliya ahaan maahine, bahda qalinleydana ka mid baan ahay, bahda hal abuurkana ka mid baan ahay. Waxaanan wadnaa wixii fan la odhanayay iyo qaybihiisii oon kaga qayb galaynaa. Waxa kale oon wadnaa qoraal laga qoray abwaanka Aadan Faarax Samatar, buuggiisii oo la yidhaah Abwaan iyo Aragtidii, oo ka hadlaya halgankii dheeraa ee loo galay madax bannaanida ummadda jamhuuriyadda Jabuuti, iyo isagana waan wadnaa. Ayaan Faysal Maxamed, telefishinka caalamiga ee badda cas 24, magaalada Hargeysa.